iskaashiga bulsho isgarabsiintooda iyo sidoo kale kaalmeynta kuwooda baahan waxaa horseed u tahay bulsho horumarsan oo badhaadhe iyo barwaaqe ku gaadha mustaqbal wacan. halkani waa degmada Arabsiyo ee gobolka Gabeley, waa magaalo caan ku ah dhanka wax soo saarka dalagga beeraha oo sanad kasta khudaarta ka soo go'da dib loogu iibgeeyo suuqyo dhowra. Markaanse socdaalkaygu ma aha mid ku qotoma inaan ka waramo khayraadka Alle halkan ku manaystay ee bulshada ku dhaqana ay dib u manaafacaadsadaan. Arabsiyo bustaanada babayga iyo linti abihiyo partiikhi iyo baydarinti inta wada bislaadin agaharaya baabuur. Waxaase markaan diiradda aan saari doonaa geediga guusha ee iskaashiga ku dhisan ee horseedka u yihiin ururka walaalaha Arabsiyo, gaar ahaana adeegyada aasaasiga arrimaha bulshada oo shacabka halkan ku dhaqan si weyn baahi ugu qabeen heliddooda si la mida deegaanada kale ee dalka. Maxaa u hirgalay? Maxaase baaqiya? Sideese intan ku heleen? Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Arabsiyo waa magaalo taariikhiya oo sanado fara badan soo tamarinaysay taa kastoo ay leedahay. Waxaase markaan bulshada gudaheeda ku nool iyo kuwa kale ka agdhow si weyn ula daashoonayaan adeegyo badan oo ay baahi weyn u qabeen oo xilligan iskaashi ku hirgalay, kuwaasoo horseed ka yihiin hirgelintooda ururka walaalaha Arabsiyo. Bishii May sanadii 2008 ayay ahayd markii dhidibada loo taagay aasaaska ururka walaalaha Arabsiyo oo ay ku buhobeen danayaal fara badan oo ku kala sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa, kuwaasoo doonayay inay door ka qaataan daryeelka iyo sidoo kale kowraxaynta bulshadooda ku dhaqan isla deegaankan. Ma aha markii ugu horreysay in halkan booqasho ku imaado, balse markan waxay iga duwan tahay. Waxaa gudaha u sii geli doonaa si aan xog uga helo adeegyada aasaasiga arrimaha bulshada ee degmadan saaxiibka dowladda tahay. Arabsiyo bustaanada babayga iyo linti abihiyo partiikhi iyo baydarinti inta wada bislaadin agaharaya baabuur. Socdaalkayga lugtii koowaad waxaan ku yimi halkan waa isbitaalka weyn ee magaalada Arabsiyo oo wax ka yar 3 toddobaad un markaan shaqaynaya, balse adeega uu qabanayo iyo sidoo kale bulshada uu isbitaalka u yahay yihiin kuwa baahi weyn muddo badan u qabay helidiisa si loogu adeego. aan hore u sii galay qaybaha kala duwan ee isbitaalka oo xilliga aan booqday shaqo baaxad leh ka soconaysay. Dhakhaatiirtu waa kuwa ku mashquulsan daaweynta bukaanada adeega caafimaad halkan u soo doontay. Qaarkood qaliinaad dhanka indhaha ayaa markan loo fulinayaa oo muddo badan way aragga naafa ka ahayeen markan qadarta eebbe ka sokow. Isbitaalkii dhakhaatiirtiisu waxay ku guulaysteen in indhaha loo daweeyo, halka hooyooyin kalena halkan u yimaadeen daaweynta ubadkooda iyo daaweynta ehelkooda. Qaarkood ayaana la sheekaystay intii aan ku sugnaa isbitaalka Arabsiyo. bilicsamaanta isbitaalka ka muuqata maaha mid ku timi hawl yaraan. 13-kii bishii Diisembar ee sanadii 2016 ayaa si rasmiyad loo dhagax dhigay dhismaha cusub ee isbitaalkan, xilligaasi oo bugcadda dhulka ee uu ku yaallo ay dhaqaalihiisa bixiyeen ururka walaalaha Arabsiyo. Bismillah, asalaamu calaykum. Magacaygu waa Yaxya Xasan Muuse,
waxaan ahay agaasimaha maamulka shaqaalaha iyo maaliyadda ee cisbitaalka degmada Arabsiyo. Cisbitaalkan degmada Arabsiyo waa cisbitaalkii koowaad ee ay yeelato degmada magaalada Arabsiyo, kaasoo ka kafeyn doona ama ka kafaalo qaadi doona buuxin doona baahiyaadka caafimaad ee dadku ay u doonan jireen magaalooyinka Gabeley iyo Hargeysa iyo gobollada kale ee dalka. Magaaladu markii hore ma ay lahayn wax cisbitaal ah, waxay lahayd oo u shaqeynayo referral hospital oo ahaa MCH magaalada ku yaalla, kaasa wixii malnutrition ah, wixii xanuunaa lagula tacaaliyay, wixii kale ee waaweyna ee aanay qaban karayna ay ugu refer gareynayeen Gabeley iyo Hargeysaba. Cisbitaalku wuxuu qabtaa dhammaan adeegyada kala duwan ee cisbitaalada ay dadkii markii hore ay u doonan jireen adeegyada caafimaad uu qabto. Ilaa hadda shaqaalaha guud ee cisbitaalku waxa weeyaan 530 qof. Cisbitaalku wuxuu furan yahay 24 saacadood habeen iyo maalinba, hal minit lama xiro. Shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala caafimaadka way isbedelaan, iyaguna 3 shiftiba way soo galaan. Marka cisbitaalku waxa uu ka kafeynayaa ama uu kafaalo qaadayaa baahiyaadkii dadka magaaladana, waxaan u sheegannaa iyo tuulooyinka ku hareereysan magaalada Arabsiyaba in ay sidaa ku ogaadaan cisbitaalku inuu furan yahay 24 saacadood, hadday dhakhaatiirtii tahay, hadday umulisooyinkii tahay, hadday nurseskii tahay, hadday maamulkii tahay, intuba heegan bay ku yihiin oo ugu isbedelaan shaqaaluhu 24 saacadoodba. Intii isbitaalka furnaa dad intee la gayadu shaqaysan tirahaan? Muddada 3 toddobaad ee uu cisbitaalku furan yahay, ilaa 300 oo qof ayaa cisbitaalka soo booqday. 200 oo qof waxay ahaayeen dadyow lagu sameynayay adeega indhaha ah oo la eegayay dadka caadka indhaha uu ka saaran yahay ama biyuhu kaga furan yihiin ama indha xanuunka leh, oo dhakhaatiir ay ku eegayeen wiigii hore. Ilaa 200 oo qof baa cisbitaalka indhaha usoo booqday. Ilaa 20 qof ayaa qaliin xagga indhaha ah dadka loogu sameeyey oo lagu qalay cisbitaalka magaalada Arabsiyo. 100 qof iyagu waxay ahaayeen dadka bukaan socodka ah, maxaan ku dhahay ama cisbitaalka la dhigay ama daawooyin loo qariyay dib uga baxay lala socdo xaaladooda caafimaad iyagoo gurigooda jooga. Ma jiraan caqabado idinka hor yimi ama baahiyo xilligan cisbitaalka ku gadaaman oo odhan karta midya laba in wax laga qabto u baahan yahay? Maxaad looga sheegi kartaa caqabadaha cisbitaalka hortaagan? Waxaa ka mid ah, cisbitaalku ma laha tiyaatar ama waarka qalliinka, oo ma leh meel dadkii loogu qalo oo u asayn garaysan oo loogu talagalay. Adeegaa horeen adeegsanaya qalinka indhahaba dee waxaan u isticmaalun qolal qolalkaygii ka mid ah, laakiin meel rasmi ah loogu talagalay oo theater operation ward ma laha. Sidoo kale cisbitaalku ma laha dhul kayd ah oo haddii uu fido maanta loo baahdo meelo kale in la dhiso ma laha. Waxaa kaloo ka mid ah oo cisbitaalka aan lahayn qol meyd oo meydka qol dee lagu sii asturo inta ehelladu usoo socdaan iyadana ma laha. Sidoo kale cisbitaalku ma laha goob cibaado oo meel masjid ah oo cisbitaalka u dhisan ma jiro. Intaasiba waxa weeyaan baahiyaadka aasaasiga ee cisbitaalka ka dhiman. Sidoo kale xafiisyada qaarkood baan qalabayntu aanay wada dhammaystirnayn. Markii uu dhammaaday dhismaha cisbitaalku, keliya ururku kuma koobnaan bixintii dhaqaalaha ee dhanka dhulka, oo waxay mar kale qayb xalay ka qaateen qalabaynta cisbitaalka iyo sidoo kale biyogelinta isla cisbitaalka, iyagoona ii sheegay in mar kale qorshaha ay hadda ugu jirto inay dhigaan marmarka dhulka ee guud ahaanba xayndaabka cisbitaalka. Halka shaqada uu qabtaa waxay ka kooban tahay intii ugu muhiimsanayd primary health care-ka, waxa la dhahdo health care-ka ama caafimaadka aasaasiga ah, badidiisa u wada bixiyaa, hadday noqoto bukaan socodka, hadday noqoto umusha, hadday noqoto in bukaanada laftooda la jiifiyo oo iyo qaybtii degdega adeega degdega lagu bixinay buu leeyahay. Ilaa hadda cisbitaalku intaa uu shaqeynayay bisha si fiican buu shaqeeyey, beeshino fiicanna way u yimaadaan oo ku xidhan yihiin shaqadii aasaasiga ahayd ee cisbitaalada. Leefalkiisa loogu talagalayna si fiican buu qabtaa, si fiicanna uu shaqeeya. Tira intee le'eg ayaa cisbitaalka doctor ka howlgala oo hadda ka shaqeeya? Shaqaalaha ayaa ilaa hadda ka howlgala, marka la isku geeyo dhakhaatiirta ilaa shaqaalaha hoosaadka ugu hooseeya ee cisbitaalka ka shaqeeya waa 30 tiradooda. Deegaana intee le'eg ayuu cisbitaalku yahay uu adeegaa oo dadka u baahan caafimaad ahaan ayay uga yimaadaan? Cisbitaalkan Arabsiyo
wuxuu u yahay hospital deegaan Aqbal Carab magaalada laga bilaabo magaalada Carabsiyo oo population iyo dad tiro badan degan yihiin ayuu hospital u yahay markii hore hospital lahayn oo gabilayay halkiisa tagi jiray waxaa kaloo simaaday ilaa degmooyin aad u fara badan oo dhowr toban degmo gaaraya iyo tuulooyin intaaba ka yaryar oo levelka caafimaad ay helaan ay ugu badan tahay markii hore inay MCH ku yaaleen laakiin iminka uu yahay hospital si iyo caafimaadka u baahnaayo maxaa idin qorshaysan ka hospital ahaan mustaqbalka dhow inaad ku soo kordhisaan amba bulshada aad u qabataan qorshaha waxaa noogu jira hospitaalku waa bilow shaqo kastana kolley markay bilow tahay caqabadahayga leedahay qorshayaasha ugu horeeya iminka noogu jira waxa weeye horta kow in adeega caafimaad ee uu bixinayo hospitaalka la tayeeyo oo tayo u dhiganta hospitaalka adeegu bixinayo la bixiyo taasina waxaa ka qayb qaadanaya kow in shaqaale oo carabisan shaqadaas in qabta la helo way joogaan iyagana in capacity building loo sameeyo oo wixii ka dhaman loo kordhiyo qorshaha noogu jirtaa waxaa kaloo qorshaha noogu jira shay baarka oo kale mishiinada loo baahan yahay laga maarmaanka u ah in adeega lagu bixiyo in lasoo dhammaystiro oo wax laga dhiman yihiin waxaa kaloo qorshaha noogu jira wacyigelin dhammaystiran in loo sameeyo dadka loogu talagalay hospitaalka inuu u shaqeeyo oo laga dhaadhiciyo dadkii inay hospitaalkii adeega caafimaad usoo doontaan MCH-yada degmooyinka iyo tuulooyinka ku yaalana aanu gaadhsiino in ay referaal sameeyaan oo beeshinada iyo bukaanada ay aanay halkooda waxba ugu qaban karin ay soo gudbiyaan oo hospitaalka ay soo gaadhsiiyaan marka qorshayaashaasi ayaa iminka noogu muhiimsan oo ah aanu ku kicino hospitaalka bilowgiisa maxay tahay fariintaad u direyso bulshada qeybaheeda kala duwan iyo dadkii ka qayb qaatay iyaga laftirkooda oo aad nooga xusi lahay fariintaan u dirayo bulshada guud ahaan magaalada degan iyo aaga ka dhowba waxa weeye in ay maanta ay ka maarmi doonaan haddii la hayraa inay bukaanadii meelaha fogfog loo la geynayay ama gabili ha noqoto ama ha noqoto Hargeysa oo halkan ay ka heli doonaan adeega caafimaad ee lagama maarmaanka u ah bulshada marka waxaanu gaarsiinaynaa dadku inay soo ogaadaan hospitaalka ay kusoo xirmaan ay imaadaan adeegyadii aasaasiga ahaa oo dhanna ay ka heli doonaan haddii la hayraa waxaa bal qeybaha hospitaalka ugu dambeyntii u koobsanayo sharaxnagasi hospitaalku wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood isbitaalladana aasaasiga waxa uu ah kow qaybta qalinka qaybta bukaan socodka inuu yeesho iyo qaybtii umusha iyo qaybtii caruurta iyo qaybtii nabaanaraano xumada ama xanuunada guud isbitaalkeenan Carabsiyo district hospital waxaa ka maqan qaybta qalinka qaybaha kale ee isbitaalka aasaasiga u ahaa oo dhan uu leeyahay adeega degdega uu leeyahay qaybtii umusha iyo dumarka uu leeyahay caruurtii uu leeyahay iyo bukaan socodkiiba qaybahaas oo dhan uu dhamaystiran yihiin farmasiigii oo qaybta dawada ah iyo shay baarkiiba uu leeyahay waxa ka dhimaan qaybta qalinka baanu lahayn waxaa kaloo fursadan doonayaa maanta inuu uga faa'iidaysto uga mahad celiya halkan dadkii iskax la qaamay kharashka iyo waqtiga badan geliyay in hospitaalkan laga dhiso Carabsiyo oo aan lahayn hospitaal soddonkii sano ugu dambeeyey wax hospitaala oon ugu horreysiinayo walaalaha Carabsiyo oo fikir iyo kharash iyo waqti fara badan geliyay sidii hospitaalkan u dhismi lahaa waxaa kaloo ka qayb qaateen qalabaynta oo boqolkiiba 80 ama 90 oran karo qalabaynta hospitaalka iyo qalabka hospitaalka yaalla iyaga bixiyey waxaa kaloo ka qayb qaateen hospitaalka ay geliyeen oo laga maarmaan u ahaa inaanu aanu la'aantoodna shaqayn lahayn biyaha iyo hospitaalka waxaa geliyay walaalaha Carabsiyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waxaa kaloo isaguna inta ugu badan hospitaalka ka qayb qaatay Xaaji Maxsane oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliland ahna ganacsatada u dhalatay magaalada oo bixiyey dhismaha inta ugu badan iyo dhulka inta ugu badanba isagana Ilaahay miisaanka sanadka ku daro Hadda kulkiya tacluu
hooyo Hadan dunida horeysa lahabto horumarkeeda lahabto horumarkeeda boqolal arday ayaa subax kasta u soo jarmaada si ay qoontooda u sii kobciyaan una sii ambaqaadaan geedigooda waxbarashada iyagoo aadaya dugsiyada waxbarasho ee ku yaala isla degmadan Arabsiyo dugsiga hoose dhexe ilaa sare dugsiyada qaarkood ayaan intii aan joogay halkan booqasho ku tagay walow xilliga aan booqday ardayda qaarkood ahayn kuwa fasax galay balse waxaa suuragal ii noqotay in fasallada qaarkood oo waxbarashadu ay ka socoto aan xilligaasi fursad u helay halkani waa dugsiga dhexe oo waqtiyo kala duwan ilaa shan galaas iyo qalabayntooda ay mar kale qayb ka qaateen ururka walaalaha Arabsiyo boosanadii 2009 halkana waa dugsiga sare ee isla degmada Arabsiyo oo ka mid ah goobaha galaasyada iyo qalabaynta ay ka fuliyeen ururka walaalaha Arabsiyo intii u dhaxaysay sanadihii 2011 ilaa 2012 ay waqtiyo kala duwan dhanka waxbarashada door muuqda ka qaateen ururka walaalaha Arabsiyo aniga ku hadlaya afka gudida dugsiga dhexe ee Arabsiyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa halkan aan joognaa maanta waxa weeyaan iskuulkii ay ka geysteen kaalmada ugu badan oo 7 fasal ka dhiseen fasalkan aan fadhinaa laftigiisa ay ugu dambeysay 2 fasal ee ay kuraasta ugu soo deeqeen sanadkan aan ku jirno anaguna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waan idin garab joognaa waan idin ognahay ilaahay markaasii haydinka abaal mariyo maanta waxaan isku nimiday xuguurrinta ay inanta horeba sheegtay wixii arabsada laga qabtay ee waliba ay walaalaha arabsada ka qabteen in xogtoodii lagu rusho hadii ay dhaqtarada tahay hadii ay iskoolada tahay halkan 7 fasal bay ka dhiseen qalab aqalka adarkasan way qalibeeyeen waxyaalo badan oo halka kasoo koobi kareen bay sameeyeen insha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim ilaa miisaanka xasanaadka ay ku daro dhamaantii baa jiray xasanaad Allah inaga siiyo waxaan dileenaa walaal halka ka sii wada aniga ku hadlaya afka maamulka dugsiga dhexe arabsiyo waxaan u mahadcelinaynaa mahadnaq ballaaran hablaha walaalaha arabsiyo waxyaalaha inoo qabteen kulli lama soo koobi karo warbixintooda waa la hayaa 7 fasal ayay noo dhisteen iyo wax ka badanba qalabayntoodina ay raaciyeen marka waxaan leenahay hablaha jazaakum allahu khayr jazaa xagga baahiyaadka kulli haddaan ka hadlo kulli baahida bini'aadmiin uma dhammaato balse imika kulli waxa muhiimadda u sii weyn waxa weeyaan koobiga fotokoobiga oo nagu yar marka waxaan u baahanahay imika koobi weyn oo ardayda imtixaanka waqti imtixaanaadka oo kale aad iyo aad buu noo dhibaayo u yaryahay waraaqo soo saaraya marka insha allah waxaan u baahnayn koobi baan u baahnayn iskuulku leeyaho insha allah haddii inoo suurogalay ilaahay baahiyaad kale waa jira laakiin taa maayma insha allah baahiyaadka ugu badan aan sheegina taa marka laga imaado isbitaalka degmada Arabsiyo ee walaalaha Arabsiyo ay qayb xalay ka qaateen qalabayntiisa waxaa soo kala hadda aan u soo gudubnay halkan waa dugsiga dhexe ee deegaanka Arabsiyo oo ardaydu ay halkan wax ku baranayeen sanadihii ugu dambeysayba waxaa sidoo kale dugsigan dhismihiisa qayb xalay ay ka qaateen walaalaha Arabsiyo iyaguna ku soo kordhiyay dhismayaal cusub iyo qalab kuraasta ay qayb ka tahay oo loo diyaariyay halkan oo intii aan joognay baan ku arkaynay haddaba garabkayga bidix xilligan waxaa fadhida oo xafiiskeeda aan ku booqanay fadciye maax xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta walaalaha Arabsiyo ee dadaalka adeegyada aasaasiga arrimaha bulshada halkan ka sameeyey haddaba balan weydiino siday ugu soo gaadheen waxaan oo dhan inay qabtaan bismillaahir raxmaanir raxiim assalaamu calaykum ana waxaan maanta halkan kaga hadlaynaa documents laga sameynayo waxyaabihii uu qabtay ururka horumarinta walaalaha Arabsiyo oo ku suntan waxqabad fara badan oo ay ka mid tahay in waxbarashada iyo caafimaadka dhulku aad uga shaqeeyo waxa kale oo ka shaqeeya adeegyada kale bulshada iyo tabarucaadka ay sadaqadaha dadku uga jilicsan ay ka warqayaan ururku wuxuu la aasaasay 2008 wuxuu muddo dheer kasoo shaqeynayay horumarinta waxbarashada iyo caafimaadka wuxuu hadda iskuulkan dhexe Arabsiyo kale waxay ka dhiseen ururku shan class iyo 2 mar gooni oo ka horreeyay 7 fasal isku geyn iyo qalabkoogii dugsiga sare Arabsiyo ururku wuxuu ka dhisay 2 fasal oo ay qalabeeyeen dugsiga hoose dhexe agabarna ururku wuxuu ka dhisay 2 fasal waxaa jirta abaaraha xilliga dhacaan iyo dhibaatooyinku inaan ka gurmanay abaarihii galbeedka oo kale waxaa jirta isbitaalka Arabsiyo hadda la furay in hawl weyn ka qabtay ururku oo markii dhulkiisu la dhisaayay dhul loo iibiyay ilaa 4 balooda qalabkiisa aad
صوارقتي وصحافته صوت وبتينا أي لجان إن سدوا كلام كبير كتوع حرب سيادنا يسجنا حول بيك كلام أنت هسوى أنت مغ مقتل الشيء كرو لكن واحد يرتاع وحياة بدنا عن هل كنينا نكشجنا أنا نشعلنا أورك وكشقيه أو تبرع هذا وحيوت هاجي أوركو هرمارين تدق ماذا عرب سيا مركز دافعنا ده وجود بان قرن كجمهورية الصومال الآن هذه لها قدره حبناها أوركو ملك ستيجوجان ودافعها الدنيا ده ذلك يجب تبغي تجوجان وأنا تدو هلا رجع دوم أربعة سدوا هرمير لهاين تدق ماذا ده كل عرق بدعية وحول بكت هاجنا أو أي أوركو حكا قبتن تيو أي نده ودن يرو كبع ينهاي waxa jirtay iskuulada kala markay wax ka qabanayeen in ardayda qaar kood geed hoosti ku fadhiisan jireen daasado iyo dhagxaan kadib ay markay doobnay ay baahidi la arkay ee ururka qayb ka mid ah qurbaha jooga aktifaha khayr allah siiye iyo intay dalkani aragnay waxa in dawata dhismaha kalaasiidu yimaadeen isbitaalka kala daarfsi isbitaal ma ilaahay ma sha Allah maanta waa magaalada isbitaalka quruxda badan leh marka markasta horumarka ayuu taagan yahay waxaan rajaynaynaa inuu hadii Ilaahay qadaro oo noolaana deynti nool kulba ay hawsha ururka wadi doonto ay gaarsiin doonto meel hore uga sii socdo ururkaasi oo hadii Ilaahay qadaro dalka wuxuu qabtaa hanaanka dalkeenu qaatay haliye damir ka jooga urmood ka saxta maanta fogaanu midaysan hawsha tayno helne muatin hatan hanu noodulkeena antida wayno hukutugay hatayno harad kureebno hatan ensa hagarata hatan ku hormayneyo waxaan hadda soo gaarnay halkan waa dooxa arabsiyo gabiyankan iga dambeeyana waa mid si weyn shaqo loo galiyay isbaantana loogu talagalay inuu ka hor istaago biyaha oo inta badan marka uu dooxan soo rogmado dib u gali jiray magaalada saameyn ku keenay jiray dadka ka dhow aagan haddana gabiyankan ayaa ka mid ah goobaha ay ka shaqeeyeen walaalaha arabsiyo oo dhaqaale ay iska soo ururiyeen si mutadawacnima ugu hirgeliyeen iyaguna ku wareejiyay guud ahaanba goobihii loogu talagalay in biyahaasi aanay ka gudbin hatayno helne muatin hatan hanu noodulkeena waxaan daba ugu dambeeyay u soo gudubnay xafiiska maamulka degmada arabsiyo si aan xog dhameystiran uga helno adeegada aasaasiga ah ee bulshada iyo doorkay ka qaadatay ee ka qaateen walaalaha arabsiyo Dr. Hamza Saad waa gudoomiyaha degmada Arabsiyo ayaa hadda xafiiskiisa ku soo booqanay isla degmadan Arabsiyo in markii hore kaaga maad eelin waqtiga qaligaad nasiisay in bal xog naga sii qaabka ay dila shaqeeyeen ururka walaalaha Arabsiyo iyo adeegyada aasaasiga ah ee bulshada ee intii aad joogtay ka horba ay ka fuliyeen deegaankan horta ururka walaalaha Arabsiyo waxa weeyaan marka la yiraahdo lugaha ay degmadan ku socoto lugaha ugu muhiimsan waana waxa loo dhan karaa ubadku waxa la yiraahdaa markasto ay wax ku dhacaan hooyadii ayuu la ordaa degmada Arabsiyo hooyadood weeyaan waa hooyada degmada Arabsiyo ururka walaalaha Arabsiyo xafiiskan aynu hadda fadhino iyo qalabkan aan imaga isticmaalayaba ee xafiiska maamulka degmadu ku shaqeeyo iyo dawladda hoose ee degmada Arabsiyaba inay yihiin qoladii isku xilqaantay gartay in xafiiska maamulka degmadu sidaan maanta u shaqeynayo si ugu shaqeeyo in xafiiska keenaan adeegyada kale ee bulshada ee aasaasiga waxaa ka mid ah waxbarashada ee biyaha caafimaadka intaasina waxay ka geysteen waxyaalahan hadda la soo koobi karin oo ay ka mid yihiin fasallo dugsiga sare ee degmada Arabsiyo ay ku soo biiriyeen ee galaasyo la dhisay qalabayntoodii oo waqti hadda ay noqon karo 2012kii waxay keeneen qalab kalaasiyo waxay ka qayb qaateen dhaqtarka weyn ee degmada Arabsiyo maanta uu ku shaqeeyo oo qalabaynta iyo intii u muhiimsanaydba ay k
keenen waxay walaalaha arabsiyo magaalada ku soo kordhiyeen guri weyn oo ururku sidiisa ugu shaqeeyo oo qalabayntiisii iyo ay leeyihiin waxay keeneen gabyan ka mida maanta ee gabyanada ugu muhiimsan ee dooxa arabsiyo dooxaad u ballaadhana marka ururka walaalaha arabsiyo waa urur waxqabadkiisu aada u ballaadhan yahay degmada arabsiyana wax badan bay la qabteen aadna markastoo nuugaga mahad celinaa waana meesha marjicano ah ee markasta wax nagu soo kordhaan aanu dib ugula noqono iskaashiga bulsho ee horseedka ka yihiin walaalaha arabsiyo keliya maaha mid ku eg dhanka caafimaadka waxbarashada iyo gebyanka dooxa ay ku xidheen balse waxay dhanka kale door muuqda ka qaateen korintan isbitaalka la sameyn sanadii 2017 biyogelinta xanaanada arabsiyo waxaa dhanka kale intii aan ku sugnaa magaalada degahayga si weyn ugu soo dhacayay dhawaaqa la xidhiidha taageerada mugale ee ururka walaalaha arabsiyo ay ka qaataan xiliyada abaaraha taakulaynta dadka tabaalaysan ee hayntoodu yar tahay oo ay ka taageeraan dhanka quuta daruuriga maalinnimo ee qoysaskooda ku quudinayaan iyo sidoo kale dadka bukaankooda gudaha dalka wax lagaga qaban waayey oo mararka qaarkood tiraba dhowr jeer dhaqaalahan ay ka taageereen hadday nu helne muwaadin hadan hanu noodul